casharkan waxaan ku baran doonaa Biden case si datadaada aad u sorti garayn lahayd. U sorti garayn lahayd waxaa ka wadaa waxaa dhici kara mararka qaar inaad qudhid dad aad u fara badan, dadkaasna magacyadu isay ka tarmadaan. Marka waxaad ugu doonaysaa dadkan magacyada isxiga inay isxigsadaan oo kale, tusaale ahaan oo kale inagaga bilaabo ilaa zad lagu joojiyo oo inti A ahba group laga dhigo, inti B ahba group laga dhigo, inti C ahba group laga dhigo, si ay kugu fududaan dadka lacagta ka aruurinayso ama ardada aad u tahay leadershipka aad u tahay inaad hadda ogaato si fududna ku kala garato. Haddaba maanta waxaan baran doonaa sida lagu ogaado sida loo start gareeyo qoralka qoratay ama magacyada qoratay. Tusaale halkan waxa ay taxan Faarax, Xaamid, Yuusuf, Yuunis iyo Sacaadiye Sharmaaka, Warfaa, Asmaa, Muxamed iyo Yasmiin iyo Sakriye. Waxaan doonayaa in isugu kaxijiyo sida magacyada isu leeyihiin ee iyadoo laga bilaabayo laguna joojinayo zad oo kale. Waxay kaa caawin kartaa mararkana kale haddii aad qudhid dad aad u fara badan, dadkan hadhu markaa aad raadinayso qofka magaciisa oo kale ama lacagta u baxsho kale ama meesha lambar kaga jiro kale, waxaa dhici karta inaad ku wareedhid oo kale. Laakiin hadday isku kaxixiyaan oo kale, magaca qof ka bilowdo waa maxay? Maxamed oo kale M baa ka baarisaa, MMM sa u baarisa waa helisaa. Tusaale ahaan oo kale Zakariya oo kale Zed baa ka baarisaa, qaybta Zedka markaa marisa oo baartay adigaa heli doona mudanbaba. Haddaba saan isku xixijiya ama u sarti gareeyo, waxaa maraya dhowr wado. Wadada koowaad inaan tago home, marka home tago halkan qaybtan editingka aa ka xusho sort and filter. Halkan wuxuu siinayaa laba option. Labada option waxaa weeye inaad ku sorti gareeyo ee anoo ka bilaabayo ilaa Z ama Z ilaa yo ee oo cagsi ah. Marka hadda waxaan doonayaa in ee laga bilaabo ilaa Z. Waxaa lagu soo horumariyay Asmaa, waxaa lagu xijiyay F, waxaa lagu xijiyay M, waxaa lagu xijiyay S. ee bisuus ay ku horeysay ayaa la soo kaxijiyay. Halkan fiir Sacaadiye Sharmaaka iyo Sharmaaka W baa lagu xijiyay, X, Y, Z saas ayaa la itaxa. Haddii aan ku celiyo aan idhaahdo waxa iga dhigtaa cagsi iga dhig oo Z iga bilow Sakariya ayuu u qorbayn doonaa. Saa u dooro waxaa ka bilowdaa hadda Sakariya ayuu u dulmariyay, Asmaana ugu hoos marshay. Qaabkaas waa qaab loo sorti gareeyo ama magacyada la iskugu aadiyo oo intii B ah gruub ka dhigto, intii C ana gruub ka dhigto, sida hadhu marka aad baariso magacyada qofka aad doonayso aad u ahaato halka uu ku jiro warqadaada.